السلام عليكم. أنا مقعدي محل لهذا محمد عبد الله الديرشة طبق أنكو مقعد دير هاي أمان دولها قوتة دا كوبي تملاد ألكان واحرون تبق قوتة دا كوبي تملاد إبار سنقوني أنو دفاعك يترنو قوبتا أنو قلد دقالنو قواريس تأحران كدلن الشباب حنو قصوا بغوري سلابو بحال كان مانت النوغي مد أنو قصوا دويني waxaa naga wareysanayaan sida wax qabadka meesha iyo la dagaalanka argagixisada taasoo aanu ka gaarnay guulo badan maalin walba ay soo dhiibaan maalin walba aan qaar ka qabanno difaacna aan jilbaha u dhignay geesiyada militariga xoogga dalka soomaaliyeed waa halkan jooga ay saacad walba dhiigooda u huraan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waxaanu markaa u sheegaynaa qawaarista inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan oo dib ku soo dhiibaya gacan fidsan baanu kusoo dhaweynaynaa soo dhiibaan baanu leenahay ee cabsanin yaysan maartay yaysan wax argagax yaysan ka qabin ciidanka ay soo dhiibaan soo dhawaada aanu leen kuwa kalena waxaan u sheegaynaa inaan si bareer aan ula dagaalamayno waana ka guulaysanaynaa ilaah ilaahay amarka kuma darin insha allah intaasi waa tan ciidanka halkan waxaanu baarsan guuni joognaa in muddo ah wax dhibaato aan kala maanan kulmin deegaanka wabigii iyo dabeecaddii intuba waynu soo dhaweeyeen iyo dadkuba soo dhawaada tali waxaa faahfaahin naga siisaa howlgallo waxaa jiray todobadiidan socday oo milishaadka qabaariinta loogu geystay in lagu celibtiraayay deegaanada gobolada jubbooyinka bal howlgalladaas socday iyo waxyaabihii iyo khasaarihii loogu geystay milishaadka bal faahfaahin naga sii. Howlgallada socday asbuucan waxaa ka mid ah kii maanta ugu dambeysay khasaaro fara badan baan ugu geysanay oo dad iyo maaragtay gaadiidba leh kuwo fara badanna way isu soo dhiibeen. Saddex berikoor waxaanu isukaa soo dhiibay labo Al-Shabaab ah, labo berikoorna waxaanu qabanay kuwii miinada waday iyo kuwii la shaqaynayay laftigoodii, afartaasna waanu ku qabanay hameen afraad. Saddex berikoorna labo ayaa ka mid aan isu soo dhiibay. Halkan waxaanu ku galaa dagaal joogto ah oo maalin walba ah oo aanu kaga sifeynayno aaga iyo maalin walbana baqa iyo carar bay ku jiraan, iyagoo u baqanhaya dhankaas iyo Bu'aale iyo Jamaame. Saacadihii la soo dhaafay Bu'aale waxaa ka dhacay duqeymo, duqeymahaas bal wax xoga haddii aad ka maqashay wixii faahfaahina khasaare lixaadlaha lagu gaarsiiyaa la milishaadka qawaarinta. Todobadyadana duqeynam ayaa ka dhacay deegaanada gobolada jubbooyinka sida Jamaame iyo meelo u dhow. Maxaa faahfaahin naga siin kartaa? Duqeymahaas waxaa weeye joogto weeye, muxuu ahaa ay geystaan saaxiibadanada caalamku ay goobo fara badan ka fuliyaan. Hameyn iyo maalinna ma istaago wardoonkooda iyo sahankooda iyo duqeyntooda waana la soconaa. Waxa ay geysteen saddex goobood oo Bu'aale ah oo goob muxuu ahaa ay kaydka ku lahaayeen way ku duqeeyeen, halkaas dhibaato fara badan bay ku gaadhay. Inta tirada khasaaraha ay leegyihiin ma ogi, laakiin in dhibaato weyn loogu geystay ayaan ogahay. Goobo fara badan oo ciidamadoodu deganaayeenna hameen iyo maalinba waa la duqeeyaa. Dhibaato fara badan baana loogu geystay. Tirada saxda ahi welina looma soo gudbin, aniga ahaan layima soo gudbin, laakiin dhibaato fara badan in halkaa loogu geystay oo dhaqdhaqaaqoodii uu yaraaday oo micnaha ii sheeg aanu jirin hadda wax awood ah oo dhaqdhaqaaq oo ay leeyihiin ayaan caddaynayaa oo ku salaamayaa.